الأبيض مو معدل فيهين الراديو بلجر خطي أبيض كان الله سبحانه وتعالى ومع علينا يا بعض الله أنت كل هوش كشيء في مدي نوضو الذي وحكرتك حكومة يدمان بأنك كوها والله كنت أدي أبدان ومع علينا يا أرميه لنا كل سفكرت في عن ودحاجوت ku dhamaatay waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii maanta ka dhamaayo in la dhameystiri doono inta ka dhiman runtii arrimahaas way iska soo dhamaadeen waana ku faraxsanahay ilaahay baan uga mahadcelinaynaa insha Allah ta'ala waayo hay maxaa kamida waxyaabaha la isku afkartay oo la isla meel dhigay agar dabcan haddii mar hadii ay dhamaatay oo ciidamadiina ay ka baxeen magaalada wixii kulli dhimanna waa laga wada hadli doonaa xilligeedii waqtigeedii noqon doontaa laakiin hadda magaaladii shaqaaqadii iyo wixii laga baqaayey iyo ummaddii kulli deganaansha la-aantii iyo wixii oo dhan waa laga baxay dadku waxay dareemayaan runtii in jawigii wanaagsanaa ay magaalada kusoo noqotay si wanaagsanna ilaahaydinkii ganacsigii iyo isu socodkii iyo wanaagii iyo iyo nabadiiba insha allah inay noo taabo gasho ma waxaa jira qodobo la isla meel dhigay mise ciidamadii unbaad ku guulaysateen inaad magaalada ka saartaan dabcan hadii wixii jiray adeer waxa weeye mar haddii heshiisba uu dhaco oo arrimihii markaa jiray ay iska dhammaadeen wixii kaloo aa qudqudaan iyo wixii kale dabcan xilligeedii waqtigeeday noqonaysaa inaan loo soo bandhigo ummadda oo lasii dhammaystiro laakiin hadda wax shida ah oo hadda jiraana ma jiraan waxyaalihiina way iska soo dhandhamaadeen oo ciidamadii iyo insha allah aagagoodii ay awal joogeen bay ku noqdeen marka xaaladu waa adeer waa aad u fiican yahay insha allah waayahay nabadoona waxaan ugu maqaalahay in maanta aad qaban lahaydeen kulan aad ku shaacinaysaan in arrimihii xal laga gaaray muxuu u baaqday kulankaasi dabcan adeer maanta hadee ciidamadii baa meesha magaalada ka baxaayey iyo siday u gaari lahaayeen meelihii ay awal fariisinkooda u ahaay ee ka shaqeeyay ay joogeen marka dabcan adee xilligeedii waqtigeedii u baahan tahay wixii dambena waa wax kulley maamulka iyo waxgaradka iyo cid kasta oo markaa ku hawlanayba ay la shaacin doono saxaafadana dabcan haddii lala wadaagi doono laakiin waxaa la rabaa in ininka ruuxadiinu ay ilaalisaan waxyaalaha ku haboon mujtamaca dhexdiisa ee runtii aad khayr badan ugu baaqdaa waayahay cidda markaasi jabisa amarada aad soo saardhaan ama qodobada lagu heshiiyo maxaa iyagana laga yeeli doonaa go-aankaasi wuxuu noqonayaa dabcan dabakale waa dad wax badan runtii ay ka dhexeeyaan maamul baa ka dhexeeya dhaqan baa ka dhexeeya deegaan baa ka dhexeeya dabcan waxaa lagu xakameynaya ama markasta lagu wadayaa waxay tahay shuruucihii waddanka iyo dadkaba u oolaa oo horey loogu dhaqayey wixii ka dhiman oo markaa loo baahan yahayna ilaahay idinkii waa la dhammaystiraya.